السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدونس سكوبيدا إن نوع عن عمل الخضان. هدي أدونس إن نوع عن عمل الخضان سكوبيدا هذا مغلق أو مغلق muqaalka leeg no saar ee channelka dadku isku soo biir sheena share gare marka waxa laga rabaa awalan inaad soo degsatid application sid archiver lahayo laantiis wax lama qaban karo marka datada password leedahay marka password kana ku sheegi doono oo qaybta gadaal ku sheegi doona marka sida loo habeeyo ayaa gudaha u gali doona marka awalan marka soo degsatid datada waxa taala description ka muqaalka soo degsatid marka application ka saan u galeysa marka gashid application ka datada marka meel loo alle waxay gali doonta marka soo degsatid download ka meesha ku qoran tahay ayay gali doonta download ka ku dhuftey marka ku dhuftey datada waatana oo linkiga marka raacdid datada ku geeyne datada marka soo degsatid datada baa soo raawata waa ku dhufanaysa baswirka waa shaashada ka arki doontiin insha allah baswirka waa kana xaraf u horeeya baswirka waxaa ka arki doontaa shaashada ayaad ka arki doontaa okay ayaad leedahay wax yar baa sugaysaa intuu ka dhammaynayo hadii waa ujeedin inuu noo dhameeyay baswirkay marka gelinay inuu noo kal furay oo noo kal qaaday folder inuu ka dhigo marka sababta baswirka u gelinay waxa waaye datada ma aha mid oo waraaqad ah waa zip kana waa baswira ku xiran waa la ilaaliyo adkaysan yahay marka waa ujeedin datada inay noo kal furmatay ee folder noo noqotay marka baswirka micnaha u gelinna waxay ahayd inay folder noogu dhigto micnaha okay oo jidiin inuu folder noqotay madax intii folderka marka waa kan ku qusayo oo haddii zipka password marka furtay folderkaas uu ku noqonaa folderka ayaad ku dhufanaysaa consort ig madax intaan taaban madaxa dhow install aldhaha kan kale la deliyada shuruudaha laga rabana waa ku sheegi doonaa marka tana ka hormareyna kobiyas folderka ku dhufe datadana soo qaade kobi mise cut wixii kuu fudud adaa kasiisid ani hadda waxaa iska dhahay waxaan iska dhahay koobi aan iska dhahay marka waxaa imaanaya androidka ay imaanaya waxaa ku shuba obb-ga datada aa ku shubaya markaa ku shubo waa isla arki doontiin markay dhacdo waa ujeedin inay ku dhacday koobi markay ku dhahdid waad kasoo laabanaysaa oo marka labaad talaadada labaad ee qaadiis waxay tahay aapka haddaa aapka banaanka ka daliido aan dhaho kan kale soo dejinayaa dhibaatada qabsanaysa waxay tahay haddii kow gameka soo bilow oo maabka soo deji oo haddana inbiyo badan oo joorarka badan kaaga saarnay marka waxaa taatika yara samaynaynaa oo waddadaas dhan aana marin taatikada yartu waxay tahay in aan intaana gamekaas install soo dhihin in aan androidka galno oopka galno inta inaan riixno rename dhahno rename aan dhahaynaa meeshaana waxaa ku darinaa hal waa hala inuu ku darno haddii aana halkaas sababta ugu dareen waxay tahay haddaa inta banaanka u baxo aa gameka iska deleedo gameka markaa deleedo kan kale install soo dhaho gameka wuxuu sidii awalan kow saa usoo bilowdo kale usoo bilaamaa oo ku dhaha maabka soo deji mbe badan oo kaa cunaa marka haddaa micnaha halkan haddaa ku darno waxay noqonaysaa nima weydiinayo aapka haddaa soo degsi toosa ugale sidaada caadiga ah anti fps kii no recallku ku noqon kan kale tegeynaa datada tegeynaa eedana rename aan dhaheynaa waxaa ku dareynaa hal aa ku dareynaa hal markaa ku darno waa soo bixinaa hadda gameka deleedi kartaa marka adoo intaa sameyn gameka ma deleedi kartid gameka waa deleednin madaxa basaa deleednin datada meeshadii ma joogta halhal aan ugu qoro marka aan isla arkno gameka markoo naga baxo waxaa soo degsa doonaa gameka waa naga baxay waxaa soo degsan doonaa datadii no recallka ahayd applicationka ay wadatay ayaa soo degsanaynaa downloadka ku jirtaa waa kana
wakana ay sorry wakana wakana game kan soo dhigsanina oo waxaan dhahayna install ayaa leenahay adoo inta sameen ku shaqeynaa waa inaad ku hore daatooyinka hal hal ku dartaa oobka tagisa concert ag hal ku darisa hadana daatada tagisa waa ka dhex raadinaysa hal ku darisa marka asla daawo nambarka open soo noqdo hore kama geli doono waayo ilaa daatooyinka hal hal ka soo tareena ee gameku waa noo dhameeyo jidiin appku wuxuu dhahay banaanku tagay oo banaanku jidiin inoo install noo soo dhahay marka kuma dhufanayso hore kama gelis waa laabanaysaa marka laabatid meesha deeta hal halkii aa ku dartay meesha deeta hal halkii aa ku dartay ayaa hal halkii aad ka tiraysaa hal halka ayaad ka tiraysaa rename idsa halkii aa ku dartay aa ka tiraysaa bis ay daatadana sidoo kale daatada tagaysaa waxay raadinaysaa folderkii oo halka ku dartay deetay waa kana halka ayaad ka tiraysaa rename de halka tir halka markaad ka tirtid micnaheedu hadda gameku shaqeynaya oo waad geli kartaa hadda markaad soo furto gameku akana mar doonaa biidnillaahi albaari oo gudihiisa ayaana tusi doonaa markaa ku dhufto ujeedin xoogaa waa okay gameku shaqeynaya oo dhihi maayo wax soo degdegso maabku ii degsiyihiin wax walba way degsan yihiin marka tilaabada qaada qaad si aad u wareerin haddii kale waad isku dhex wareerisaa wixii faahfaahin iyo waxaad fahmi weysana ee commentiga nugureeb marka waa iska yar buusiinayna intuu soo kacayo ujeedin inuu gameka noo soo galay marka settingka taabanayna si u aragno inuu shaqeyna in kale waa ujeedin 90 fps iyo smooth 90 fps smooth inaa noo tahay okay ayaa leenahay okay waa ujeedin marka video-an waxaad fahmi weysid commentiga nugureeb